soo ma aragtaan labada nin ee shaashada ka muuqda hobaal waan idiin sheegi doonaa ciddi ay yihiin balse intaa ka hor ii daaya aan idiin xoog waramee labadaa nin dunida waxay hor dhigi doonaan laba xulasho in nidaam cusub caalamka laga sameeyo wax walbana isbeddel uu ku dhaco ama dagaal dhiig badan daadiya uu ka dhaco afrika kadibna saameeya dunida inteeda kale arrintu ma ahan ka badbadin iyo sheeka xariiro balse waa akhbaar ka imaanaysa xuduudda waddanka ay maamulaan labada nin beniin oo diris la ah nijer ayaa foodo ka wadda waddanka labada nin ee gacanta ay ku hayaan ee nijer ah saddex koox oo hubaysan ayaa ka soo dhaqaaqay dhanka beniin waxayna ku handadeen inay gubayaan ceelasha batroolka ee wadankaasi nijer turkiga ayaa soo gaaray nijer halka wegnarka ruushkana ay horay usii joogeen halkaasi ilaalada kacaanka iiraan albaabka ayay taagan yihiin oo waxay sugayaan in loo idmo soo gelitaanka waddankaasi nijer faransiiska iyo maraykankana bannaanka ayay sheekada ka yihiin dhacdooyinka uga cajiibsan ayaa ka dhacaya waddanka ugu weyn -waddan galbeedka afrika ee nijer halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa sheekada oo dhammaystiran nijer waxay dhacdaa galbeedka afrika gaar ahaan meel u dhow dhexbartamaha qaaradda waa waddanka ugu weyn galbeedka afrika dhanka bedka marka laga hadlayo halka ay ku nool yihiin wax ka badan shan iyo labaatan milyan oo qof ku dhowaad boqol kiiba boqol waxay haystaan diinta islaamka waana dhul xihan oo aanan bad lahayn saddex marka loo dhigana dhulkeeda laba ka mid a waa saxaro siyaasad ahaan nijer waa mid ka mid ah waddamada aana xasiloonnida ka jirin waa meel deganaantu ay ku yar tahay xitaa mid ka mid si ah madaxdii soo maray ayaa si gaadmo ah lagu dilay dabayaaqadii qarnigii labaatanaad waxaana horey u gumaysan jiray faransiiska oo ay xuriyad beenaad ka qaateen sannadii kun saaabqoxdankii nijer ayaa lagu tiriyaa amaba lagu tilmaamaa si been ah waddamada ugu fakrisan afrika iyo caalamkaba iyadoo ay jirto inay haysato xaddib badan oo ka mid a yuraniyumka lagu magacaabo ama lagu naanayso duulashada jaallaha ama keegga huruudiga waxayna soo saartaa boqolkiiba shan ka mid ah macmacaanka mamnuuca ka ah dunida ee la adeegsado waxaa dhowaanahan dambe laga helay ceelaal batrool oo laga yaabo inay ka dhigaan nijer waddanka labaad ee qaaradda afrika ka tirsan ee soo saara batroolka nigeriya kadib waxaa intaa usii dheer khayraad kale oo xoolaha iyo beeraha oo dalkaasi uu leeyahay khayraadkaasi oo idil ilaa iyo dhex bartamihii labada kunaddei labaatankii waxaa gacanta ku hayay faransiiska iyagoo iska maamulanayay kadibna ka faa'iidaysanayay khayraadkaasi waddankaasi nijer intaa ka gadaalna haraaga ama reereebka khayraadkaasi uo waddankaasi niijer uu leeyahay ayuu faransiiska shacabka reer nejer u tuuri jiray ilaa ay waddankaasi ay ka dhaceen wixii dhacay wixii dhacayna waxay ahaayeen wax aad u weyn waxay nijer u dabaaldegaysay soo dhoweynta madaxweyne la sheegay in lagu doortay si dimuqraadi ah oo lagu magacaabo maxamed baazuun ninkan ayaa ahaa nin taageere io garab ka helayay gumaystihii faransiiska balse wuxuu yimid xilli galbeedka afrika ae dabaysha u socotay halkii faransiiska ay doonayeen meel aanan ahayn arrimahana ay u dhacayeen sidii ay rabeen si aanan ahayn waa faransiiskae jeer laba waddan oo ka mid ah galbeedka afrika ay afgembi ay ku sameeyeen soona afjareen joogitaankii gumaystaha faransiiska iyo wixii taageeri jiray ee kabaqaadka u ahaa waa burkina faso iyo maali isbeddelka labadaas dal ka dhacay waxay saameyn ay ku yeelatay jenaraalkii hogaaminayay ciidamada ilaalada madaxtooyada ee caasimadda dalkaasi nijer jenaraal cabdiraxmaan tijaani midkaasi oo afgembi ku sameeyey maxamed baazuun isagoo weliba meel ku ogaaday kana qariyay indhaha dadka oo dhan caalamkii oo dhan ayaa hal mar wada kacay jawiga wadanka nijerna wuxuu ahaa mid aad u kacsan kuna darso nijer waa waddanka koowaad ee ugu weyn galbeedka afrika E la tan labaadna waa halka ugu badan ee galbeedka afrika laga helo yuraniyamta tan saddexaadna waxaa saldhig ku lahaa faransiiska ee maraykanka tan afraadna waa albaabka iyo marinka laga soo galo bartamaha afrika waana isku xiraha dawladihii markii horeba afgembigii ka dhacay libiya loo sii maray libiya oo ahayd dawlad marti gelinaysay ruushka faransiiska ayaa aada uga carooday wixii ka dhacay nijer wuxuu ku goodiyey dagaal sidaasi oo kalena burkina faso iyo maali ayuu makroon handaday laakiin labadaas dal ee kale ah burkina faso iyo maali waxay ugu jawaabeen handadaadaasi in dagaal ay diyaar u yihiin sidaasi oo kalena maraykanka ayaa aad ugu carooday wixii dhacay balse wuu is-adkeeyey oo caradiisii ayuu qarsaday waa maraykanka e sheedda kore ayuuna ka daawanayay dharar baxyada kulul ay ku socotay faransiiska balse waxaa timid doorkiisii oo isaga maraykanka ah meesha looga saarayay oo kabaha ka jajafo lagu amray maraykanka madaxda cusub nijer ayaa qaadatay go'aan adag oo aanan horay cidna u qaadan bila kadib afgembigii dhacay gaar ahaan xagaagii sannadii labada kunaddex iy labaatankii ayuu jenaraal shiijaani go'aansaday inuu xil u dhiibo nin lagu magacaabo cali moxamed lamiin zayn isagoo ka dhigay raiisul wasaaraha dalkaasi niijer lamiinkan la magacaabay ma aha nin caadi ah ee waxaa lagu sheegi karaa inuu yahay injineer weyn oo qaabeeya siyaasadda isaga e iyo e jenaraalkuna waxay go'aansadeen inay ku dhaqaaqaan go'aan adag oo aanan ciidina horey ugu dhiran loona arkayay wax mustaxiil ah oo aana haba yaraatay dhici karin go'aanadaasi dhiirashada leh waxaa ka mid ahaa in waddanka loo dhiibo ruushka oo ah cadowga koowaad ee galbeedka intaa keliya ma ahe dhaqaalihii waxay gacanta u geliyeen shiinaha oo ah waddanka koowaad ee la tartamaya galbeedka dhanka dhaqaalaha kuma ekaan intaa oo keliya ee waxay u dhaqaaqeen arimo ay ku liidayaan maraykanka iyagoo amray in ciidanka maraykanka ee boorsooyinkooda ay ka xirxirtaan dalkooda saldhigyadii ay deganaayeenna ay faarujiyaan iyadoo albaabka saldhigyadaasi ay taagan yihiin ciidan ka socda waddanka ruushka si beddelka maraykanka loo dejiyo saldhigyadaasi intaa uu keliya sheekada kuma ekaan tiijaani iyo saaxiibkiisal aamiin waxay albaabka u fureen cid walba oo faransiiska ee maraykanka cadow ku ah iyadoo uu wargeys faransiisa uu sheegayo inuu jiro heshiis si sira u dhex maray tehraan iyo niyaami oo saddex boqol oo tan yuraniyum iiraan loo gacangelinayo intaa kadib nijer ayaa waddankeeda keentay ciidamaday aad ku necab yihiin faransiiska io turkida warbixino soo baxay ayaa sheegaya in shirkadda saadaad ee turkiga ee shaabahda ama u shaqaysa sida fagnarka ruushka ay farac ka furatay waddankaasi nijer iyadoo sidaasi oo kale nijer ay heshiis amni iyo mid militariba ay la saxiixanayso turkiga si turkiga uu u saldhigta nijer una noqdo awood aasaasi ah oo ka dhex muuqda wadankaasi nijer dhab ahaantii turkiga aad buu u danaynayay inuu ku dhex fido qaaradda afrika isagoo horaan sal dhigtay bariga afrika gaar ahaan soomaaliya halka haddana uu sal dhiganayo galbeedka afrika gaar ahaan waddankaasi nijer arintan ayaa nabar weyn oo xanuun badan ku noqotay faransiiska faransiiskana wuxuu u jihistay wadanka romaaniya si ay ciyaarta jiirka iyo bisadaha ula ciyaaraan wadanka turkiga laakiin lama filaanada nijer ay samaysay ee ka yaabaya dunida intaa kuma ekaan bal waxaad qiyaastaan muxuu noqonayaa lama filaanka soo socda waa afar dowladood oo doonaya inay sal dhigtaan nijer shiinaha iyo ruushka waa kuwo ku sii horeeya dalkaasi kadibna turkiga ayaa kadaba yimid haddana waxaa albaabka taagan iiraan oo doonaysa in loo ogolaado inay soo gasho haddii ay taa dhacdana awood aad u ballaaran ayay galbeedka afrika martigelin doontaa balse reer galbeedka ma aamusi doonaan waa su'aal meesha ku jirta saddex koox ayaa bilaabay inay weeraraan ciidamada dalkaasi nijer sidaasi oo kalena ay gubaan ceelasha batroolka dalkaasi nijer balse si lama filaan ah ayay kooxahan saddexda waxay taageere ay ka heleen reer galbeedka oo faransiiska u tun wan yahay intaa kuma ekaane waxaa bilaabatay in nijer iyo beniin oo ah dawlad dhacda galbeedka afrika muran la dhex dhigo sidaasi oo kalena beniin ayaa ah mid faransiisku uu ku dhex milan yahay nwaa waddanka koowaad ee nijer badeecadaheeda ganacsiga ay kaga soo degaan xeebaha dalkaasi maadaama nijer ay tahay mid aan bad lahayn isku dhacasi waxaa gadaal ka riixaya faransiiskii waddammada reer galbeedka si ay cadaadis u saaraan nijer oo iyadaba dhuunta qabatay labadooda waa maraykanka iyo e faransiiska haddaba maxay keeni kartaa arrinkaasi in kastoo caalamka meel kasta maanta ay hurayso qalqal badanna uu jiro nijer ayaa ah halka caalamka uo indhaha uu ku hayo waana foolkaano ku dhow inay qaraxdo iyadoo afar awoodood ay hadda ay ka dhex muuqdaan nijer oo kala ah shiinaha turkiga ruushka iyo iraan ayay haddana midoobeen burkina faso maali iyo nijer bal ka filo maxaa dhici kara haddii saddexdan awoodood ee ruushka iyo shiinaha uu la jiro ay weerar ay ku qaadaan beniin oo taageera ka helaysa faransiiska iyo maraykanka dhab ahaantii ma noqon doonto arinka mid caadi ah oo wax weyn dunida isbedel ay ku samayn doonaan ayaa la filan karaa dhab ahaantii ma jiraan wax ay khasaarayaan madaxda cusub ee dalkaasi nijer haddii galbeedka dagaal uu ku qaado wadankooda waxay ohan doonaan kama yeeli doono caalamka inuu sii xasiloonaado inta inaguna ayna ka helayno xasilooni